magacaygu waxaa lahaa maxamed xuseen manuur oo ku magac dheer nuuno waxaan ahay musharax m c a u taagan lafey ward lafey ward marka la waxay ka kooban tahay kabo kamuurliibaan dhamasa iyo lafey town waxaan ma halkan inaan mahad weyn ugu celiyo mahadi alle ka soko shacabka reer lafey oo maanta si aada ah noogu soo dhaweeyey magaaladan anagiyo wiftigu hogaaminayay his excellency the incoming governor of mandera county the current senator engineer ambassador mumat iyo former mandera east member of parliament maxamed xuseen cali qaras iyo xildhibaanada maxamed cabdikheer iyo kuwii kale oo elwak takaba iyo mandera south iyo mandera east ka taagnaa mahadaa kadib anaga saas ogtihiin baa waxaan u taaganahay xilka m c a ga magaaladan waxaan ka codsanaa shacabka reer lafey inay shantaan isoo doortaan haddii ebraali ka noqdo august 39 waxaana ku tartamayaa xisbiga jubilee insha allah magaaladeenna weli 9 sano devolution horumar weyn saas kama muuqato subcounty headquarterska because lafey town waa subcounty headquarter marka insha allahu aniga biidnillaahi haddaa taageertaan oo kursigan ay ii doortaan insha allah waxyaalaha laga cabanaa sidii isbitaalkeenna iyo biyo la-aanta iyo maamulka baasariga iyo wax weynaan ka qaban doonaa insha allah waxaan warkeeda haynaa inay refaalo sata c s minor c s lagu hagaajin kara lafey subcounty hospital for the last 9 years oo refarals lageynaa sidii ceelwaq iyo mandera marhamo meelahaas marka magaalo idaalo intaan khalq ay ku noosho 100,000 people ay ku noosho inay maanta minor c s lagu hagaajin waay waa arrin aada u falxun dowladda soo geli insha allah oon hadda taageerayna waxaan ka codsanaynaa inaan waxyaalahaas camalka la doono oo xaqeena meesha ku maqan aan raadsano waxaa kaloo jirta magaalada lafey waa amnilaan aa la dhihaya alxamdulillah annaga maanta magaalada waa joognaa marka dadkan psychology amnilaana meel ay ka jirin male adduunka oo dhan baay ka jirtaa lafey keliya kaas umaha marka shacabka waa annaga maanta lafey aan joognaa alxamdulillah waxba nama soo gaarin marka bulshada waxaa la rabaa ilaahay ka sokow dalkan dadka u dhashay ayaa u maqan shacabka reer lafey waxaa laga doonayaa magaaladooda inay u tashadaan meel ay wax ingi jirnaa wax loo raadin anagana insha allah waa istaageertaan biidnillaahi haddaad isoo doortaan wax badan baan in qaban doonaa insha allah marka aada iyo aada baan maad u mahadsantihiin thank you very much